meeshiiba way orosha intay rasaas baa un kontaroolkii ka qaraxday afar niloo nin la yidhaho ina seeteeye nin la yidhaho hebel wada muxuu ahaa muuse nuur faandhe ka mid ahaa ma muuse nuur faandhe waa ka mid buu ahay nin kala magac ale baa ku jiro xabad ka qaraxday oo isaguna kaxayn doona muuse nuur faandhe ilaa muuse nuur faandhe buurtaan isagu imaan doona anuu jacqarash baa soo kaxeeyey ninkiiaaibkaee kaxeeyey halkaas afar nin baa loogu qaybiyay halkan qabta dabadeedna intii kale markayba hagaagtay nin baa yidhi war bal nimanka hubi hubi iska hubi baaba intaasay qurmis yihiine dabadeedna xabad baa xabadu markaasay dhacday anaguna waxaanu qabqaban lahayn gaarka darajadii waanu sidno kabtano dhowra aliflayaal waxba ciidan meesha galabin baan noqon lahaynoo hadhow waxaan afka ku wada dhigi lahayn dee mar haddii xabadi bilaabatay xabadu baanu anaa dugsiga hoo nidhi dee ciidiba wax naguma ridin wixiiba waa yaacay meeshiiba markaanu xeradii dhex galnay qabsanay baan ciidanna ku reebnay ciidanna jeelkii ku xoojin aniga qoladii jeelka xoojisaan ka mid ahaa markaala ilaahay noo sakriyo meeshii furanay dabadna sidiina waagiina noogu bari hal nin baa nagula dagaalanay halkaa sare oo ninkiina xabad f weynoo lixle ku tuuray qori mmga mmgu waa qori khatara oo sia beekamka u dhaca oo bilayskaale waa jarmal dabeetana waa berigiina waanu ka baxnay wadadaas baanu iska qabsannay wada ka soo baxdo oo ay maxaa baabuurtuna kasoo degi jirna jaratomiye taasaanu soo qabsanay dabadeetana buurteedii baan kusoo noqonay anigu waan kasoo horreeyey qolyaha ciidanka badan runtii oo dee dhaawac baan wataa dhaawacaan hore usoo kaxeeyey aniga iyo nin kale ayaa soo raacnay jacqarash horaanu isaga soo baxno deri mara inaunba usoo sigaar doona naanu dabacnay dabadna ciidan baan ku aragnay degey waan ka baxno caraysi yar yaroo meeshu beeray leedahay arashada yaryar baan reer war buur ma haysano buurigiibay waanuba keena qaar kuuriyo anagu shaah noo kariya oday abtigay oo cadaad la haystay hooyadii walaalayihiin daahir cilmi cali la oran jira daahir baadir ayaaba in yar igu qabtay gaari ciidanna markaa kala diray oo ciidan xaggayagu usocda laakiin isagu waxbuu naga baskrinaya runtii oo unana daraysanaa dareenna uu yar war odaygii baan garto anagoo isle xabada ku rida habeenkan maalinimadeedi oo gelin dabeeca gelin dabeeca ha dani way soconayeen caadi buu ah garabkaas odaygii waan garto war ka daayo meeshiina waanu dayaaradiina waana dul martay qalqalqalqalo buurtaanu iska gallo adugu subaxii dambaanu isu nimi lixle iyo ciidankii badnaa oo galabtii dagaal baa iyaga ku qabsaday buur tog halkaasa anaa kasii horreeyey inaan nuur faandhe iyo inaan kaa kale wadeeyey magaciisi baa hadda iga maqane hebel wadaad faarax dhabar dabeetuna halkii markaan isugu nimid dee waa la tashanayaa oo waa taladaa la gorfinaya aniga markaasa go-aan ahaan aanay dee nimankan waa dhaawac dhaawacuna in muddo la baxnaan ayuu u baahanayaa socod haddanba ma geli karo aniga labadaa nina dhaawaca ilaahay baan la tala saaranayaae aniga ii daa oo corneylkii alla arxamee lixle ha markaa go-aanka wuxuu yidhi yaa cid baan cid unbaan kugu reebayaa dee oo wixii dadkan aagga yaalla ha cid baan kugu ballaaminayaa waana igu ballamiyey lacagna wixii uu markaa lacag cidiba ma haynoo laislama hayne wixii nooga iman lahaa burco iyo wixii hargeysa nooga iman lahaaba dee dagaalkaaba kasoo gaaday dabeedna kala xidh baa dhacay
sababna sidii baan buurtayda ilaahay way ugu guuleeyay alxamdulillaah rag bay la shaqaynayo maalin bay yidhaahdaa halkaasay soo gaadheen kan ka sii bax kan sii tag godkan maalin bay yar baan u socnaa markii dambena aanu istaawnay inay socon karaan oo toos u gudbi karaanna nima ay walaalayihiin baa noogu yimid buurta jacaqarash walaalkii wuuna soo kaxeeyey halkan dhexe oo meel dhow baan u maray burco in yar baan u maray dee habeenkiibuu gurigiisana geeyo halkaasa neef buu noo qalay subaxiina waa ka tagnay isaga waa naga hadhayba annaga iska soconay jamacada caynaashaanu maalintii iska sii ro meel halkaasoo ballimi rowle baan galay waanu iska sii socno xuduudkun baanu ka gudubnay alxamdulillah ilaahay waa nagu guuleeyey taa waxay ii xigtay xilligaa dagaalo kala jiray oo waxaa cooperation sameeyey sfan la sameynay ilaa laba mucaarado labaduba iyagu way naga hubroonaayeen fan baa ku socday ay ka heleen libya lacag baa ku socotay waxaa qadaafi ba aada u gacan qabtay annaga qadaafi nooma kala furin laakiin iyaga uu gacan qabtay hub shiidaal lacag ciidankoodu lacag bay qaadan jireen anagu halkaan dee niman ilaahay dartii uun isaga jeeda u ahayn ciidan kastoo baxaya ama operation shan dad baa la daba qaadi jiray dollara way noogu yimaadeen gaashaamay noogu yimaadeen waxaa lagu la doonayay in la wada galo marba meel la wada marku cabdiqaadir koosar iyo in askar iyo rag baa yimi oo la soo hadlay oo adigu soo tashkiiliyey kidambe ku gadoodeen aanu ku gadoon jiray goryo xun kaa waan ka qayb galay qaar kalaa jiray oo xuduudka oo balidhiig dhagax dheer intaba aanu iyaguna ku samaynay oo markaanu dhagax dheer way fadhiisteenba dariiq la marona way ahaydu baaldheeyo iyo loo maro iyo maxay ahaytoy bahala yaryar oo gaagaaban oo gaadhi la yidhaaho b m b oo gantaha uu ka dhaco silsilaad leh habeen iyo maalin baan ku galay iyo galab mina subax barqo isugu turano way ka guureen way xamil waayeen maxay ahaytoy waxaa dhacday markii dambe awaaraanu galay dagaalaa horta hawd nagaga furmay mid kalena wuxuu nagaga furmay xaggii ugaadeenka oo xodayo iyo intaba anigu waxaan horta dhakhtaru noqday inan iyo nin alla yaarxame ber dhaweyd buu dhintay cabdulqaadir muurqulqe dhakhtarkii noogu horreeyey noogu yimi horta halkaa cabdulqaadir muurqulqe waa dhaktara jaamici dhaktar aha anagu waxa iyagu waa neersin iyo ha dhigjoojiyaal iyo waxaas wey dhaktarkii noogu horreeya cabdulqaadir muurqulqe waa kii ku xiga wuxuu ahaa saliban rambo nin kaleoo reesaba taroo la yidhaahdo isna hebelgeel aanu bixin saddexdaa dhaktar kii ku xiga wuxuu ahaa xuseen xoog afraad oo iyagoo hay-adu shaqeynaya wajaale agteeda aanu kasoo qabsano noola soo gudbay gawaadhidoodii iyo waxayba dagaaladaa kuwa xaggan dhulbahantaa nagaga furmay kan gudaha lagu soo gelayo ka ugaadeenka ay nagu gelayaan intaba santar dee annaga gaashaamo noo ahay gaashaamo ninka ay ku kulmaan anuu ahaa inta badan dhaawacyadaas ilaahay bay u xadidan tahay dee intaanu halkaa kaga shaqeynay horta ummad wax ilaahay u xadidan wixii siraysa ee culus waanu dirayno waxaanu u diraynay meesha la yidhaahdo etoobiya oo diyaarad baaba noo imin jirto halkaa ka qaadi jirtay runtii xagga etoobiyaan aada bay nooga caawin jireen ilaa lagama caasiyo qofku intuu ku taro way nala shaqeyn jireen waana loo dhigo nuglaaya xaggaa dhinaca waxqabadkood dee iyana dambay ka wateen
kabacdi awaaran galay awaaran marka ciidan baa lagu ururiyay galay awaaran marka ciidan baa lagu ururiyay bisaska soo dhan oo reerahiiba la waxaan oo iska ajiib reer walba meel digayo aniga waxa aniga waxa saabilowday dabana waxa la yiri wax ka madax banaan reer reer aanu sameeyno ciidanka kow ciidanka Sayid Cali buu ahaa ila unko iyo ciidanka Xasan Saleeban oo isaguna marka lan qeyrax degana dabana anagu ciidan 500 oo halka lagu xirayay baan ahayn todob muddo todob bilood meelahaas ciidamada ka horreeyay la geeyay qaarna jinacsan lagu soo tababaray qaarna lagu soo tababaray meesha la yiraahdo Babili iyo jinacsan laba ciidan oo ka horreeyay baa jiray annagu mid macallimiinteedii annaga isu haysana ciidankana annaga isu haysana marka beesaska oo dhan baa laga soo qaaday bees walba in laga soo qaaday ciidan isku dhaafa awaare oo la wacyigeliyo laga wacyigeliyo xagga qoomiyadda dagaalku inuu u lahaado mid tabar ciidan maaha waa in mid bolosi uu lahaadaa dan macallimiin bolosi oo dadka loo wacyigelin oo wax lagu shubay boorga la boor garaamin dadku reeruhu iska kala qabanaya 500 ciidankaas Sayid Cali ugu horreeyay anagoo nus arsanay kitaab aan isku dhaarsanay markaa u dambeysay ciidanka la xilay ka dhiman doono awaare markii aan tobarku markuu noo dhamaaday baan kitaab inaan ku kala bixin reer horta wax leeyahay keen u dambeeya oo u dhinto horeynta dalka lagu isku duuban tii weyn loo fashay runtii oo alxamdulillaah wixii dalka tii wax badan buuraha ah noqoto buur aduu reebaa nalagu salaamay horta dagaal waanu aragnay dee wuxuu yahay technikadii iyo wixiibana waanu wax la gubay bay noqdeen bebeega waa laga carri jiray markii hore maalintaa laakiin meesha 7 state baan ku gubnay ay jiiteen qaarna dawaaba ka qabsanay markan xigta anigu dhaawacay baan qaaday dir dhabaan uu ururiyay maalinta habeennimadii markii gobolkii dhacay dhaawacay baanu isu keenay wixii dhaawac ahaayaan urursanay tiradoodu 200 nin oo dhaawac ah marka lixili dhimay maanaan arag galab baana goor gaaban banaan la kacay oo neela riixay ha galabnimo ilaa 5 galabnimo ilaa iyo muddo 5 saacadood waa la dagaalmayna wala isku raftay oo meesha iyagaan kicinay dhowr jeer laakiin 4 iyo barkii baa annaga nahay yar kacay aana riixeen oo ciidan waa raacay 5 baan kiciyay annaga sukaya bedelayeen raacay 5 baan kiciyay waan in yar laakiin baqadir baan markaaba dee iska orod maan ahay oo qofku waa adag tahay inuu nabad galaado hadii iska la iska wada yaabo waan qaarna ku ridaan qaarna si kaca qaabkana saan ku dagaalamayno tabar ciidana markaan ururnay dhaawacii isu wada keenay wixii dhaawac ahaa habeennimadii baan anigu 2 gaari saaray aniga iyo waxa ila qaaday inaan isaguna reer bibira ahaa looriya la yiraahdo waxa la oran jiray ninkaas ila qaado aan ragano awaaran ku barayba qaabkan loo xiro ee dhig joojinta lagu sameeyo ee wax loogu aniga iyo nin dhaqtar oo dhintay oo ku dhintay isagoo har ka shaqeynaya gaari la gudoomay oo dhintay oo neersina ahaa waliba aad u nin aad ugu xirfad badan ahaa macalin ahaa baanu waxnu ku tababaray awaare rag iyo dhowr iyo 10 dhalinyaro oo aan waliba inta wax qorta ee wax akhrida baanu siinay gargaarka degdeg ah sida wax loo marka muuse waxaa loo in jarto laba nin baan ku qaaday anigu waxaan geynay markaa raggii harban geynay harba markaa cusbitaalkii xooga eastern of man cusbitaal la yiraahdo militariga iyo wixii sdfta wala dhigaa isana ma wala dhigaa wixii laal wixii etiopiana faro online ka qaybtan bariba ka dhaawacmaa ee dagaal ka dhacana
walakiya. Kasan kudi cini, merkasan dhir dabo ada ane dhir dabo nala gua restai. Gudumiya merka wahalo a sinai oku esub, merka merka esanam. Gudumiya dulu restai merka. Gudumiya iya kena wira, ha uno restai. Tegal kau anak gua restai. Sula aikab kuah ha wahyeli di sa wah. Wahab orang negara itu, orang negara korai itu, padahalna, itu topian kan dia ulah dia, anak cek si mana si orang ni, si bahaw, si kapten itu ki, anak orang itu kata bayi mana na, cikcik anak orang sor dafin, uli cikcik cuglu ba, sokos orang itu segiwan sor ada, itu topian itu, itu ki orang aku kurasan macam ni lah tu, baru ni ni, kembali ban. شامع على علمي وامركه ولا مش قاعداتي. نادين الفور برا قال كي بنا لود دياري. برا قال كي بنا لود دياري. كانت دوا كي أشيل كهذا ورميت. ها. ألك صدق أيضا ومت قام ديرن اللي راح لود تريو سل اللي يري ده هذاك سوكل قام ديرو باقي عيد كيسي. هو إنه قالوا الله ما قرب ده ده اللي جعلي. ها أتبلو الله تكلم. كاسي بال دیوید که اینا که این باق هستی یا نمان کلا ها ایگو اصلاً کی اینا اسکر رو اصلاً صدح راب بیس بینا هاین بیس که افراد که گام دیری لعی اسکو هر کسی آگه دو بوری لیه دن کلو میل خاص و با کوکر را مال یو حق میو کدافی ها ایریا ادو ایریا سه ها مراد چهم بوها على أي حال أنا وشيخ بعنا كقرين شيخ محن قال إنت بعلق صبح بار الله ما ذي بعلق صبح هاي أنا كصبح أنا يمشي الله إلى هذا كامل يبان حدود كقحل صرع قحل صرع فني وحن كصوق الله يمشي الله إلى هذا حاج صالح بعنا حط كصقر سنة وضد توصل لمر مايو ولا كرت جاه يا دنودو مركبة توس ليسو ليبين مايو كوارسهن أو بحديو كورلاس على إيرخو وضم ماريا أو ماشاء أوغو سهلن يلا قصو وحنو وضدك قصو نعري ووضدك قصو قبصنا ميل بوخن لو آه بنا وضدك قصو قبصنا طب ترى وابرينا وحنو كبراء كبيعنا كوا Kau tu orang dah fni, pada orang dah fni, dia admir selai dah tu, wih macam, kegelar digni, kau ada alat. Mina dah nak hal kek kerhai saya, anu sekejap ini dia admir. Lawan ini nawa kulit mantai, koran itu sekarang dah fni, nipa buat thamerti dia, mereka ini suku Maya, mereka tayarat batul mereka sahre, hal kif silenyo, mina kerhai, nuna burte garui. دبا أنتو أنا جاي سعيد كسعيد وهو يا حرك قالوا هل كان عادو جبر هاي وحي وحير جراني يبوه طودنا أنت بدل الله برا يضعس أيام اللي سعيد أيضا كان وح وحدويني يسوق أيضا كان مركز دمبي حق اللوجة شباي محمد على حق المورد شباي بوراعي أنا كي تلس قالوا النقطة مركا أرتو واحد سوق الله مرك خوره حاله هل صدق حبيب بينك شوقي صدق هذا حبيب ما أنت كوبات تقال بعد عي أو إيد بن عليني إيد كده حدا الله جه علي أنا نتقال بنا قبص ضي وأنا استفعلي سوى عم بنا استفعلي تقو هلك حالي كويلين وكسب الأوضاع ساسوا كله حلوة هلك الوكاله هل كان هو يسوع أعظم تاعي وأورا هل كان سوى كلا بيوك صباح دلوا بالله وقو رنتي عاد أبي قبو بيوانا سنل عل بيوانا سنل به أنت ذي ذو ساد كوه وحمر كحوجي تن كيس نلوسود بيو خلون يو وحي الله لا بد عشوه ركود لا ماله وحيد بيوه دبر نفسك أما ضد كهل أما أدو حضارة ضدنتو وكل صباح الحمد لله لكن نكو عيدا وأنا ودكو
horta moralku waa cajiib. ciidan markaanu nabaddo nin walba ciidda uu dhukanayo dalku ku xidhay wax la dhibayay ma ahayn oo gaajo lama dhibayn tacdaru lama dhibayn wax walbana ilaahay waaba noo fududaynayaa xabaddu haddii maanta oo dhan socoto socoto saddex nin annaga wax nama gaaray iyaga hubkaanu ka guranno xubka dadkan waanu qaadi kara weynaa qawiyadaasaan ku qubnaa hubka intaanu buurtaa ku qubnay ama yaa qaadi kara war cid ugu yeera jaac qarash iyo dad ka waraysato diwaad yaabas oo labada goorba waa nagu socona dee jaac qarash markan dambe hala markaanuna xarey baan u guuray xareyna muddaanu joognay laba casho waan ku soo daa degnay meel kaloo habeenkii arrina loogu qalay oo isna habeenka waa soo dhaafnay habeen labaadkiina sheekh togan sheekh baanu waa halkan ku kala qaybsami doona dawga maalinta aanu degnay galbeed baanu u noqday anugu galbeed ciidankaa galbeed u baxay dib u noqday gacan libaax iyo halkaa dib uga noqday degoweena raacay dhaktarkii kale siciidna wuxuu raacay ciidankaa kale dawiyii siday isaguna bari buu gudbay isagu siciidkii shalay nala joogay anigu dhaawaca maalinta hore dhaawac wuxuu leeyay meel had iyo goor taliska wixii isgaarsiina HQ baa la yidhaahdaa oo commanderku ciduu la xidhiidh uu leeyahay dawada dee dhaawacii waa inuu ogaado meel ku ogaado wardoonkii waa inuu meel ku ogaado saadka waa inuu maamulo tirakoobka iyo jahada waa inuu maamulo hadiyo waa commander isagu anigu commanderkaan ka mid ahay oo dhaktarku mar walba commanderku ku jiraa dabeetana waxaanu saraakiil badan oo dee civilian aan nala socda nimankii macalimiintana ahaa brogramka nagu shubi jiray siyaasiga xasan dayax ka mid buu ahaa inagu aadan garwuf ka mid buu ahaa maxay to niman naga dhintay oo awaarah nagaga dhinto maxamed mooge ka mid buu ahaa geelqaad nin la yidhaaho isaguna lala dilay ka mid buu ahaa raggii dee rag wadabay ahaayeen jaamciyana ragganna boorgaraaminayay oo haddaanad qofkan aad diyaarinaysa halganka u diyaarinaysa haddaanad boorgaraamin oo barnaamij siyaasiya aanad u sheegin dee ma soconaysaan barnaamijka waxaad wadaa socon maayaan waa inay kaadir lahaadaan haddaana kaadir lahayn wixii ma socon maayaan sida markaa ciidankana ku adkaaday sayid cali ee isku qabsaday unuga u noqday ee uu in badan waa kaadirkan lagu diyaariyey markaa halkaa markaanu anagu dib uga noqonay dhulkii shalay lagu tirinayaanu sii marray oo dee wadad silsiladaa hoosta uun ka marto aan xaggaa hoosna u degeyn xaggan sarena xaraar tahay oo qoolkaa la wareegaysaa ni yaqaano unbaa dee ku baran kara marka maalintaanu dusha u baxnay ee ciidanka aanu salay anugu intaan dheera waxaan ku dejiyey waxaan xaggan waa nalaga maro xaggan nalaga maro halkaa laag iminka halkaasoo kale laagtaa markaan isnidi ka gudba oo xaggan u gudba dal dawan oo gaadiid dalxiiskii ka astuuba baaba xagga iyo xaggan nalaga maray qawbaasaana loogu ooday qawga wayna qabqabanaya qawga wadooyinka ma daadigan laba wadiiqaa ka degta oo bergaa hore aan angu arkay mandheera baan arkay oo ceelal aanu ka cabnay oo biyo macaan oo muddo ku jiro mid qaar aanu shan habeen iyo hoynay leana kusii dheeraan maayo inta aanu deeshalay nidi ee halkii dibiga lagu qalay waa kala baxdeen waa gacantaa laydin saaray waa dagaalanteen waa kala lunteen waanu dagaalanay waanu kala lunay anigu waxaan maba halka taliskii sidii laa kumaandharkii baan la socdaa oo dhaawac toddoba nin oo shan lix bay ahaayeen dhaawac aan wataa lix nin iyo nin qori sabena sitaa baan ninna ii reeb geedka waxaan ihi halkaa ma aragta dhiga weyno biyihii horta buu yaabay warad goormaa dhulkan aragto waddaan kasoo dega halkan markaa kulmiyaa tagtay haa
كلمية كلها بحيمة كا. ها. أيان قال يا بيا معان وقو كسو بحي بيا إلعا ودور دور أولي بي إنا موتو أنا جيبان صور رعشو إذا هو وضي قير اللي قد ديقيو ووري لولك قار كيد دلاد القوس قيو شو مركي مولو صور رعو إذا كي دوشي مولو تدل دوا دوشا قال لي بح أيو بحو دي دي أحباد دي قاديد كيبا دي قار لا تقل كيو بتيني وانا طول مرة يعني وصدا بيبيجي يسوجي يو قاريجن برون كساري هاي هم ساكل لي بركو وسكا دو ودوشا بنانو دو ولا سكوف رايا يانا وحي هاي دي لا وصي حن ما يلو كردي دي انا اقول لكن قول كانوا تاتيكني بي مركانو عبني انا اسكا غلب سنه غلب اي نقطي بانو تشاني انا هلكا دال كاير بنان لحلاي جيتي وقت وقت هذا كم يضاو حتى سنة كهرة نقول كمان كلا قناة نقول دعوة فراي قاد لقوينو يا سود شيء لقوينو بنام كيف يوم بحر واتي الله بروح سنة يي دير لقوينو أنا وينو سعد يبيع أنا سود لقوينو ده حلك كده لكن ده تكرار له لا بندو نبي نبي كي نجد بي أو بنا يا بيا ما نجد ريدم بنو هين إلا قياسي تطبعات سديت ميرها إذا أنا بعمل خير، مركو هرب بقول يصدر، ما كنا شفتينه، وأنا كنا شفنا، كنت الحق لا يمرين، تدرات الحق يا سيد، ساس ساس هاي هاي، مركان دور يطهم بالحال كان وجداتك، لو أنا استيرني إنه صدق يطهم الحين بالملايريا، صدق يطهم إن أنا نقول لا دعري، ولا جوين كم دي هاي حسن دي كم دي هاي، هذا جروف كم دي هاي، baan ku taatigni iyo ina ilaaye oo dhaawaca maxamed abd saciid in la yiraahdo dhaawaca in la yiraahdo isaguna hebel dhaako oo isna dhaawaca adigu rag noocaas ay ahaayeen anigu intii dhaawaca ahayd baan la haray marka gaari ka dhacay in la yiraahdo isna gacan bay ka dhacday oo isoo jiidaysay intuba way ii sahlan yihiin oo way soconayaan nimaan soconayn male halka suu iga tagay jeesu waxaada ino hayso ino qaybi uun baa qoray uu qaybi lacag buu soo saaray wuxuu waa 7000 oo shilin 4000 qaadato sanad sadex buu qaatay dabadeedna iyagu marka xaga berbera oo laamiga xigtay ay qabtay anigu wana halkii waan iska fadhiyay galabnimo galabtii baan hoos u gaabay galabnimadii baa lo'ba waa inaad dhaqaaqo la eegataa ilaa wax maad naf baad leedahay hoose aad qaabaad wax cunto baad war inta iftinka aan ulka eegno cid eegano meel aanu ka daba galo iftin baanu dushiba u soo baxnay oo jarkiiba ka soo baxno foodahan u baxno wax baanu taawno lo' soconaysaanu طبعاً نرفع نخرات كذي سنقل هذه والله سكرس إنه قوري ترى ما راح حقك كهيا بيكون حرات و بورتي ما كبر بورتي ما كبر إسلام هذا بورتي ما كبر ها حبيبي ما دوبل قار سكال نخرات كذي ما نعمل ما كنا تطبعاً نبان هاي لحد دعوة من ستة بان هاي لحد دعوة aniga yirnin ka qorgay sabayn laayay sida baasha garaab ah Allaah yarahmo uu dhintay oo wuxuu dhintay 78kii uu dhintay booyada la soo aftay waa xagna ha ha waqa ha ayuu dhintay dabeytana private school arban ka qabanay waxaan cunno dabeytana Paris bay noo soo kariyeen Paris ki baan cunayso oo markaan si fiican oo biyo cabnay de barisna cunay baan ka guuray habeenkii baad soconaysaa dhulkan marka hadii aad xadu maalintii looma socdo maalintii meesha ku gaban karto baa la ku gaban ilaalona aad ka eegan karto waxna waad ilaalinaysaa
sidii baan ku soconay weeraarta iyo baan dhexdooda ka gudubnay iyo cadaadli garka warsamaxaad baan ku gudubnay markiiba mana subaxdiiba haddii koor dhulka booqaaya raadka uu ka baxayana inaad habeennimo jiidho oo weliba raad gadato dhulka buuraleyda ah isu barbarisa bay noqonaysaa maalintiina meel buura ama taaga haddii goor wax dhinacyada kaa maraya aad arki karto adigu ka ila horeyn karto inaad waa sidaa beriga horeba dee ku baxnay baa sidaas ahay war ilaa qoton dabo meel mamaca kamaanaan bixiba qoton dabo waxa weeye balli shira iyo balli iyo meel la yidhaaho balli shire balli kaleen waxay ku sii higlada iyo qoolbuulaley afka la sii gelaya intaasaan ku soconay maalinba meel saan ugu dhibbaraynay waxay maalinta boyin diyaarad la odhan jiray boyin 77 maalintan ay Addis Ababa la fariisiyey oo ay aftuubeen ninka la yidhaaho laba nin oo la odhan jiray baasha diig iyo cawl cadabe maalintaasan xadka ku gudbeenay dabadna kaamli baa lafteedii baa ku tallaabay taan ka soo galay baan ku gudbay dhaawaca iga anigu wata ama midna iga haa waxbay ka noqon maalintii cagaha un baa soo dhacay oo socodka ugu dheer galabtii maalin qoton dabo meesha la yidhaahdo maalintaan joognay oo aanu qoton dabo waxay ku beegan yihiin balle axmed haa ayay ku beegan tahay saa ugu beegan tahay oo waddaa marta halkaa ood weyna ka baxdo 5 meel ka halkaa ka gashaa bargaa hore ood weyna aan niilay ciidan ahaan u mar jiray saas isugu beegan yihiin halkaasaan niman isxaaq oo kaliil ah ayaa noogu qalay laba neef maalinnimo mid way maanta cunoo ku qadiyaya kaana qaata bay nuuri dabeeto nimankaasaa lala taliyay waxay yidhaahdeen 90 kilomitir iyo 30 qaxa ah 120 kilomitir ayaa idin haray haddaydaan 3 galabno socod bilaaba wardiga caawinaha joojinayna 12 habeenimo berito 8 qaxa ka gudbisaan haddaa intaa midkan dhintaan mid buundo gacan baa ku jirtaa tabtii unbaanuba u soconayba buraashadahan balli shira meesha la yidhaahdo baan u shaabigaysa intaan laba inaan u dirabeenno nin loo karee shaabigaysa rancigana ku badi buraashadii biyo waa ka qubnay shaahi baan ku shuban hilibna dee waan cunay maantana waan cunay caawana waa sidana dee haba istaagin shaaha uu ka bobarka loo shaah rancigu ku badan yahay bigaysa walaal 8 subaxnimo markay ahayd qaaxaan taagnay halkaas aniga kabaa ku bixiyay intii kale bal u horbixiyaan warsa tan meel qaxan ahaa bismillaahi raxmaani raxiim ama gacan maana inuu ku jiraa waa fariistay kabahan bixiyo dubkaasaa ku hadhay markaa kabtii intii kale nimona kabaa dibcidni haa aniga aadminkayga eega waa dil qas oo intaasiba way wax ku hadhay kabii nin waliba way eego nin namba 4 markaasaa la deesay inuu dhaqtarkeena meel ka tagi karaa nimanka dhinac kale marka lagu eego wax habar jeclaa kuma jiraa keligii baa habar jecla ku jira waa wada habar iyo may ka tagi meyno markaasaa wallaahi way iga tagi sanay billaah la'anna dee laygu kiin qaban maayo laygu kiin qaban maayo anay ilaahay way badbaadinayay iska taga idinku haa igu dul dhimanayna la'anna adinkii baan kabtiina ku celin kar waay dhulkiina dhigi kar waay inta markan cabaar joogay oo nin baa laygu soo reebo ninka baan markay cabaar maqnaan intii kale way maagan ninka ahaa ka iman bay yiraahdeen markay xoogaa iga socdaa maan soo wariyaa wuu socday cabaar markay baa guux soo baxay shou raadkaygii bay ku soo jiifsadeen haa nimankii way raad gooyaan subaxii axadka dabana kabaha nacaalkii baanu ka goynay kabahan kabaanu sidana waa qad nacaalkii baanu ka jaray raadkii bay ku soo jiifsadeen
وأفر كاريو تكنيكا وبيبي يو كاري برونا يو شيب يو شيلك أفرطا وحودي مركو يصوب حيان ترين إن يجي هو راتكو قريان قرآن كبير كشدي والله ما كرانيو وان أنا كبير كشدي أحدو وضدي كبيرو ما كرانيو تبدا كين رو فن بانكر وإذا فين وراد كي نمان كادسا سكسي كيغم بيرو ما باركان با ما يارك وإذا فين حوغا مركي إذا فين وانا كبيرو دور لو يبلعليو فن بانكراي با حبشيدي كاملي بان مقاشي قو حاد بان كاريال بايستاري وكي قبحيين هم تي وددقا حوز كرابي عادا مركا غيبين واكا هرهيسا غيبين واد ديو واكسو قدبني هل كاسي نوكي دوو قانو قدين انو هل كي بان با كد باق باق نبر با سنكري قو چرتو شاها بان باكو كرساي قاو تدا ويسديد تابو الله سيلاد هو احلاقو كاريو anigu halkaygii shaahay cabey oo iska soconaya inaan igu soo baxdo ana show kamleeban aan ka yar bayday laa markii horaan khadki ka baxay aan yar bayday inaan ku socod kamleeban ila galaa nayaa maxaad oo xagee oo markaas war ma nimankii laaha xagalay galeen baad hayd oo qorigiisa banka ana la xaday pastoolad baastaan meeshan ku furtay qolada jahaad ka furtay qoriyay 7kii tii qorigii bay bay qaad iyo booshki afar habadood sita asarkii baan u tagnay oo niman bay soo diraan horta shiciba oo kamli baan ka soo diraanay ilaa ninkaas dhaqtarka baa meesha naga halay raadiyo aan ay soo dhiibo ismaanaan helina dhinac baan iska dhaafnay iyadoo aad u qalqalay habaad tagay baan u tagay gor adigu duhur dabadiya ari waxay kariyeen baridi baa la kariyay rinmigu waa ajeeb oo rag had iyo goor muhiimtiisa baa ku jira war barida ay da ku gura oo kariyo hadhow ragan la ragii agu soo dhacay barido qabow baa la marinaya galabtii waa wad soconayna kubada hadaan u ciyaaro caadi weeyay dadkan mi rinmigu waa mujarab wax badan baa dhaqtar guuyay deeshanti galabnaan dugisanayna tayaaradii Boeing 777 oo laga dejiyay aa ad sababa iyadu cinta u socota dhaxda laga hafto way oo reer nimankii halkaas dhoba guduud baan soo diray wixiba anigu waxaan qabtay jigjiga jigjigaanaaday jigjiga markaas aan u galayna wax libaal dheel ku wey oo ciidankii gudaha ka galay laba astaba mar anagu markaan anagu baxaynay bay yana galeen show kwaas waa lagu waha dibban gurmad hadana waxa baldeer u tagay baldeer waxa lagu soo gudbinay oo galan gala ciidan gabrail oo magista soo amray ka yimi oo gabrail waxa ilaahay ciidanka malaa'igta weeye gabrail commandos oo bebe kaaraha cid walba laba xidig la meera baa wada ama kaptan meeran warag meel walba jira oo samadun nin la yiraahdo ninka berga hore aan gaashaamanni gaashaamaysan jiro xabashay oo war dheer ka yimiyo baldeey taagan bananaana waxaan ka nimin jigjiga technical aan qirta joogtaan soo kaxaysanay oo maxay tahay ciidanka xasan maxay tahay aan leena xasan saleeban loo bixiyo gutada xasan saleeban halka joogi jirto oo haysan jiray maxay tahay xasan yoon sabane maal gaadidkii waa wadanaa beebeyo saka uga oo markaa qoryaa la saaro daawud ninka la yiraahdaa jenaarka ay warshada kabista ka shaqayn jiro isna soo hindisay qowarada la saaro qoryaa wixii baa wadanaa dhowr iyo labaatan baan wadanaa waa tagnay waa meeshi baan usuulay maal xabashadii de waxaa lagu baskaday uun balidi oo markaan BM-ka ka qabanay taangiyada ka qabanay waxba gaadiidka badan ka qabsanay ilaa 14 macal madaafi al kaara xambaar wixiiba waa muqaq ha wixiiba waa qaba xaysan BM ku kii markii dambe la qaybiyay buu ahaay dalka dhuudhuub baa loo qaybiyay aan u fidi jiray dalka lagu galay lagu soo galay
dagaalada adag kadib waxa dhacday anigu waxaan ku dhaawacmay hadana baldeyan ku noqday baldey muddo markaan joogay ayaana la qaaday 29 oo waxa la soo saaray wax cooperation la yiraahdo milaamin galbeed ilaa bari meel hadba mar lagu basiyo talisyada hadka waa qol buulale waa meesha la yiraahdo waa ina guuxa 29 maxay duruqsi maxay tahay bisqa marba meel lagu biskado ciidanka la soo geeyo cooperation lagu sameeyo tabana baldeena laga qaado goor fiida ha ma kaxayay oo marka la oran jiray hurre oo saldhigan haystay marka balde iyo axmed mire waa fiid loo yimiyo soo fuula un baa naliye kaamliiban baa nala geeyey kaamliiban halkan ma weerarina ciidan baa la yidhi balle halkana balle shire meeshan la yidhaahdo 29 lagu tababaraya ciidan la yidhaahdo dabargoynta isaaqa waa gaas halkaasaan wada galay oo ilaa minkii laga soo qaaday maxay gobyari laakiin baalde halka waa la isugu wada tagay waa guuto dhan oo altaleerigeedii beebeeyadii wax walba oo inay Itoobiya noogu timaado hadba meesha aanu degannahay ciidan iswada oo motorisation u badan baa halkaa way markaa waa laga ilo horreeyey intaan inoo iman halkooda lagu burburiyo mana subax baanu galay xabashina waa nala socotaa halkaasaan aanu ku dhaawacmay xabadihii iminka adan dee halkan furo way ha oo inta xidmahan iyo way galacday kaad haysta way goysay adigu ilaahay haddana ii sahliyo harbaal dayarada laga saaray awaaraha waxay laba goor ha markaa iyo mar kale oo maxay ahtay baldiig ha oo iyadana biya inta mar biya la waayay oo aan isu soo qaadnay inta biyana laga xiray marka labadaba markan waaba sahlanaa hore laakiin markan aan heer la galo diraba muddo laygu nasiibay oo la yiri xarunta iska joog oo markii 78kii baa markaa aan beddel ka soo qaatay intaan isaga wax baa jira la yiraahdo daltabiyada dadka waa ku dhaca ha noocaas oo kale waan xanuun aan garan waayay baa qabtay dabana markaas la furo linkay ii beddela waxaa markaa DG ahaa oo aad ii jeclaa walida raab Suleyman Rabi ha taw uu qoray oo waan arkay uu igu ooyaa markuu arko wallahi ilmaan kuubaa ii billaah Aid baba de waan guursaday horta balde markaa aad dir dhaba ka soo bedeshay halkaa ay base baraan la sameeyay shan barood oo xadka dushiisa ah oo meel walba raashin iyo dawo la dhigo oo wixii ladan lagu daweeyo ee aan cuslayn ay bar baan qabtay markaa anigu bartii ugu bareysay saldhigan xaggan baalde iyo habuure iyo dhinacan laga baan qabtay oo ii dhiibay dawada 3 bilood baan u qaadan jiray kermistaraale markaa taliya saldhiga waxaa ka hoos baxo waaxda saadka waaxda caafimaadka waaxdo sidii dee waa xoghayaalo ma halka wasiirka xoghayaal xaggaa oran jiray markaa waa kumankaa ka mid ah sidii baa lagu soo galay halkaasaan nagu guursaday markaa waqtigaasan reerkii ii horreeyeyna halkaa ku guursaday sidii baa gudaha lagu soo galay intii gudaha la soo galay markii gudaha la soo galayba anigu horta dhul badan barayna waan ka dagaal galay ilaa ceer gaabo ilaa ceelif weyn maxay ahay tooy dhul dee aanu ka sii fogeeya dhacday xitaa dhul kale usii fogaa sii fogaa baa dhacday waa soo duulay magaalooyinkii waa ku dagaalamay muddo la iscelcelinayay dee waana laga saaro xoog badan laga saaro mahna bixino dadabad kuma noqon laakiin dalkii baanu banaysano ballaarsano meelaha waaweyn isa burco hargeysa
berbera sedih tawaran lagi hasil. Ergab o ayera anu kud degalam ini ten nomor awal kud degalam ini nomor awal lagi o harera awak kuwarik senindi. Sidi bano dal kibano lah yaran ni, lahkin. Syab kena naga khasan ni, o kada ni. Ila wah kud degalam ini hadu kor wadat ke biblis kalau kud degalam. Wanu kahin ni, ha, ang kahin lo. Lakin sebab tanu kahin ni berbahdo ini ni yang left itu ais berbahdi. Panu kahin lo, dia wahui. Tatku wa kuwa dalka way nilili kaliya ma nal hayn dalka dawladda nidaamka isku haynay inaannu de ka xog roonaan rabni oo aan kaad kaano dawladda hadana dadka ka haysan kaad kaan ma ino dawladda saxay okay dawladda waxa 91 baan soo galay ha 91 baan ha okay 91 baan Nantuan. Korsa sama sen. Tapi cila pak ayat aku dia seteng. Ha. Berberak apa? Berberan kawan ni. Ha. Berberak tu cuit. Berberak aku. Berberak kalau di logo ni ada. Maya aku berberak aku ham. Pak wuhi lam jahaga kahiga ilam merawatnya macam ni lah tu. Saat kau wuhi lam jahaga kahiga saat kita kabis selaba. Kuman saran ha merka. Logistik ada. Ada ilam merawatnya. Ila kulmi. Ila yumaid his. Elfuin, keradak, mahaya itu waridat. Entah mana saat kita kadi, mereka mesul sarang. Wahai chief of staff ka, abandul ke ini ka, ayah luh ke syah, syahisin cerai mereka. Hal kasan, tiada bahal berbilang sore, anu beli beli juga mereka. Ah. Sidi SNM u qorsheysay inay kabsato dalka waxa ku qorsheysay SNM nadaam bay lahayd guuto kaas qaybo shirkii lagu qaybinay SNM inay ku qabato dalka ha waan fadhiyaa anigu okay baldiisha ku sharaxay een sidii military iyo siyaasad qabki siyaasad waxa weey abaadulku wuxuu ahaa arab tacali Aha, wah main target balik, main target. Hal kan untuk hal ku udin tahu nak kawan natal kan. Main target hal nu kau kawan yang nu berbera. Berbera saya nu kawan yang na, hal ku kawan yang na ini dan min segarat, min mahaya itu afrat, walisukir ini dan balik kulmina ya. Kau boleh buat apa lagi socer ya. Wah entah apa hal macam ni dah perkulan lah kan kita. Tapi nak ini kan semua main target ku ini kan berperkara lah. Entah kalau semua walau dulu keraya, merpati nak balik logo beri gaya. Oh erkab erkab, wahui segarat A, segarat B macam ni cerah. Segarat A erkab yang awal ni sah. Segarat B wah berperkara, aku cerita lah. Todobaad way bididay halka inay tiwaato ciidankeedo waxay tiraan waxaan qabanaynaa argaabo oo waxna waa nin la yiraahdo samakaab oo qoladii siyaad barreen iska xilay bariyaha si daay ba halka la istaagayo dabadeedna aakhirkii halka way yimaadeen laakiin ciidankii halka markii la isugu geeyay waxa Cali Xuseen oo general ahaa oo deenin isaguna khibrad labo ahaa ah Jamal Cali Xuseen aabihi Arab Ducaale laftiisu nin kuleeda istaraatiijiyada ka baxo dhiman marshaaliina wuxuu dhig jiray istaraatiijiyad waa qaran uu kuleeda istaraatiijiyada uu ka baxay marka looma soo deen jananimadii laakiin full colonel marka buu dinnaan kartada garanaya bay ahaayeen saddex casha adigu la cilcelin maalintii saddexad waa baalinta lagu guuleystay ee laga saaray Abdacaas Saale barre oo talaya qeybadkii uu qoyay tabada laga gadhay soo farxad buu soo maray waxa anigu yadii baan soo maray saadkii burco soo maray taba baxal baan soo galay wallahi raadkoodii baan soo qaaday halkay ka galeen gaadiidkii wixii ay gubeen dhexdan ku wada dhaafo berbera intan
هبين كي كويدا صبح يتن صوب مرادو ديجا ساعات كي هالك ما قليسي مركز عد عسيس بر على بر ما هو شو مركلها بيجون أنا والله ليه قبص ها واحد تارن كي بنه يسلو تار بيجي لي مك ماشان لي لحظو إن أمر عتقا اللي مركلها وان ديجي نكتير وحا هوري عمر عبد القالب نيكا سيدا وعن اوهر لي عمر عبد القالب وحا ساقا مركي كيف اظهر مقاشا عدد وحن هور مقالي نيكا ليلا بالكي عمر عبد سوال اس دي ها اس اس دي اف هايسو ليبتو محايا طوي وحيولي اي قايب تلحي يلا باطلا اذا ماذا قبل الله ذلحي هايسو ليبين اس دي اف إذا ماذا وقوي هاي سودي بن أسلم كوا كوفرات كوا الله ذا كوفرات هاي سودي بن أس أس ل يو إس سي يو إس سي يا أس دي إف أس بي إم باكرتي أس بي إم أو إن عمر تاسع وصدقنا كي قاتي بحشي بحشي محيطي رصاصة يو ده قبتي سقاطي شركي إن عمر تاسع يو نكلا إلى هذا ها يا عيد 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 يا لكن يا عيد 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 وحن قبطة عمل وحن قبطة ورط البروفيشن كي ما سيدين عاف ما مركي الغوري حنا أنا أها MCH ودو مركي يعرفو تلقى دويو ذاتك نين سيدوين بوكو قنعا منصب ساري منصب قفولي بوات علي هورت مركيز هوري وفنا ما ديدو منصب لكن أنا مركان إسواني وحن والله ذاتك نحل لغن شوغا منصب ساري بحاو قبن dumar kay arurtan ugu shaqeeya xanaanada MCH beelado halkaas aanu baris aan xogaa baris ka hela Soomaad karan ariga geysiga dib inaan cid iyo mucaaradad iyo wax walba inaan tusbaxayga wadaadka noqdo oo aan tasbiixsado oo nin in bada soo shaqeeyay mar hadaan hay aan maanta dib dambe sii geeline xaga ilaahayna de waxa weeye dadku laba wado raacaya oo wadaadee wadaahayaan midna mid uu wacanayn oo wadaagtamin war xagga tusbaxaagana inta horena in waqtiga aad lahayd waan halgamayna in wax kugu baydhe wa laga yaaba ilaahaaga iska tasbiixso khamiskaaga iska qaado bariskaaga hadaad hesho alxamdulillah wixii ilaahay ku siiyo laakiin wax qabad marka la yiraahdo waan ku qanacsanahay dadalkiiba maanta waa ii xoro cidina halka ka baydhi malee cidina ima waxaynayso وحي إلى هاي كرة دو مشي ده. وحن شو من هذا برا؟ وارن. وحن كذا دوريسي يعني لباد الله يعني. ها. وأنا كذا ما هذا عندي أنا قصي بي أنتو بتاعي. أنا جو عم يرو وكذا. ها. وأنا أجيبي وأنا لأن وحوي طارق أدوية دو. wa de kulli waxa ugu tagaysa ha dad baad uga tagaysa maanta aanu u badbaan leeyahay alxamdulillaah rabbil aalamin dad badan oo saaxiibada ahaa waan de wax badan way dhintay wax badan waan ka talaabsaday iyagoo meeda qaar aan aasin qaar aan aasin intaba way jirtaa waan aad u jeclaa runtii een inta digalada ay ku jirtaa may wallahi ma maniyeen مرة مني لأن أنا قرب دار أحيانا وحي تاي إلهي باو مرة بقى أنا ورد كل ما نسانا منيين محا
وحنا الإلاوين وحنا الإلاوين أنا من الولي مكارين هل كان أسعدي مبدأي وحا إن تلك الدين لكو حكومه وعلن كان لك بين شيء لا إله إلا محمد رسول الله قرنته ملكا من كارين ولي وايه مدية وأنا أنا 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 الحمد لله أنا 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 أنا